hagaag daawadayaal mar kale ku soo dhawaada qaybteena 12aad ee barnaamijka Kasmaal maxamed yare oo ka socda dugsiga abjad ayaa soo dhaweyn doona maxamed ku soo dhawo Kasmaal waad dhawdahay maxamed barnaamijka ma la socotaa ma daawataa waad jeceshahay waa hagaag su'aal ayaan halka kugu weydiin doonaa su'aaluhu ma aad ka way jilicsan yihiin dugsiga dhigataa abjad baad dhigataa soo ma galaaskatay galaaskatay dhigataa gareer tuu baad dhigataa waa hagaag waan kusoo dhaweynaya waan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay waxaad tahay qofkii ugu daada yaraa ee barnaamijka kasoo qayb galay Kasmaal intii uu socday waad mahadsan tahay su'aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa 12 su'aalood ayaan ku weydiin doonaa waxaana kuu rajayn doonaa inaad runtii guuleysan doonto su'aaluhu hadday maxamed yaro kugu adkaadaan waxaad samayn doontaa fursadood haysataa cid baad la hadli kartaa aabbaad haddaad doonto aad garaaci kartaa ciddii aad isleedahay way kuu jawaabi doontaa ayaad mar garaaci doontaa laba jeerna min labaan kaa tuuri doonaa marna dadweynaha ayaa ku caawin doona fursadahaaga waynu ka warhayn doonaana ku xasuusin doonaa hadiyad ayaa lagu siin doonaa haddii aad guuleysato waxaan jeclahay su'aalahan ku bilaabo waan bilaabi karnaa sama maxamedow waa hagaag su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa maxamed yarow madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka kenya waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka kenya waxa uu ahaa ba dayn arab mooy ta jomo kenyatta ja mowey kibaki xa midna waa su'aashaadii ugu horreysay waa su'aashii koowaad fursadahaagii oo dhan waad haysataa waxaan jecelahay inaad garan doonto oo halkaasi aynu ka sii socon doono maxamedow su'aashaada waad haysataa ta oo ah jomo kenyatta waayahay waad ku adkaysanaysaa sooma waa tii koowaad waa hagaag maxamed yare ayaynu eegi doonaa ta ayuu doortay waa su'aashii koowaad waxaan u rajaynayaa inuu garan doono sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag maxamed su'aashii koowaad waad garatay kuwa labaadna waad garan doontaa insha allah horeyn ugu sii socon doonaa su'aasha labaad su'aaluhu inaad garan doontaan ku rajaynayaa way kaa weyn laakiin waad garan doontaa silsiladii siinlay waxaa laga qoray ba saddex buug ta hal buug ja laba buug xa afar buug su'aashu way kaawintay laakiin waad isku dayi doontaa haddaad doonto waad ku nasiibin doontaa waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto taariikhdood dhigatay soo ma sugaantana waa hagaag maxamedow waa su'aashaadii labaad su'aasha labaad waxaan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto su'aasha labaad waxaan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto lixdan ilbiriqsi ayaynu haysanaa hal daqiiqo silsiladii siinlay waxaa laga qoray ba saddex buug ta hal buug ja laba buug xa afar buug tii ay kula noqoto ayaad maxamedow odhan doontaa hadday tahay bada hadday tahay taada hadday tahay jaada iyo sidoo kale hadday tahay xaada ya waa hagaag maxamed yare waxa uu codsaday inaan dadweynaha ugu dhiibo dadweynaha ayaa caawin doona waayahay silsiladii siinlay waxaa laga qoray ba oo waa saddex buug yaa gacanta u taagay ba oo waa saddex buug waay cidna gacanta umay taagin ta oo ah hal buug hal buug baa gacanta loo taagay waayahay ja oo waa laba buug laba buug ayaa iyadana gacanta loo taagay dadka badan labay u taageen xa oo afar buug waa hagaag maxamedow dadweynahana waad ku raaci kartaa adiguna waad maskaxdaad la kaashan doontaa jaado waa laba buug ayaad ku raacaysaa waa hagaag jaado waa laba buug jawaabta su'aashaasi iyo maxamed yare ayaynu wada eegi doonaa maxamed yare ayaynu eegi doonaa maxamed axmed diriye saasi ayay sax ku tahay sidaasi ayay sax ku tahay saddexaad baad maraysaa maxamedow meel fiican ayaad maraysaa guul badan baan kuu rajaynayaa afafka ogow oo loo yaqaano kushitiga dhexe waxaa lagaga hadlaa afka ogow oo loo yaqaano kushitiga dhexe waxaa lagaga hadlaa ba koonfur afrika ta kenya ja etoobiya xa eritrea waa su'aashaadii saddexaad
لبان كاتورة يا محمد وحو عطسدين على لبان كاتورة وحو حسوسي هاي محمد فرسديه سو هايستو واي هاي لبان كاتورة باو وحو كوسو هرديء كونفر أفريكا يحاو إريتريا لبا كوسو هري يا إريتريا لبا كوسو هري إريتريا أو أحادة وهجاك محمد ري حادو دورتي وسواشي سيستحاد وهجاك توابتا سي حائية إريتريا إن وذيك دونا إيا محمد توابتا سواشا سيستحاد سي صحيح محمد سدح سؤالات بطوغرات انت كلنا ما حكوري تيني يدقران دوتو وين كسي سعون دونا سواشا أفراد سيدك جيلو وحوية هاي سيدك جيلو وا سيدك جيلو وا با سقال بقول يسودن هبين تا صدح بقول يسقاشن هبين تا صدح بقول يلحدن هبين حا انت با وسؤاشا دي أفراد مربا كوهردين ان كاتورو لبا تشير مرنا تلفون كايا كوهري عدا دونتا يا الله اللي كرتا لبا كاتورا مركلا يو محمد كفايد استفو سديسي وحكو سوهردين تا او اه صدح بغولي يساقاشن هبين تا او يدنا صدح بغولي يلحدن تا تا دا او اه صدح بغولي يساقاشن موبتا محمدو ها. افراد بين مرينة وضبطا واي جوابت سؤال شاسي اي نوذيق دوناي افراد سيداسي اي ساحكو تاي محمد افر سؤال ضدقرت وهاقاق وين شعون دونا شناد بانكو بلا بيا فان كان دنبئي عصرقا وحا هرمودوها فان كان دنبئي عصرقاها وادين عيهيسها يسو قانتي وحا هرمودوها با حسين أو فارح الله هو نحرسته تا عبد الله قرش الله هو نحرسته تا علي سجلا الله هو نحرسته حا انتبه لما كان كوتري ما تقرنش ما مغش ما تمغلين وهاجك هالمرة يكو هذي فرشدين أدعي الله اللي كرت هالمرة يكو هذي محمدو وقت جا جنا وكو برامي با بعضه هو حسين أو فارح وتكون نصيب نسا سمها وهاك بعض نصيب كاكا ينويق دونا حسين أو فرح الله ونحرسته جواب تسؤال شاسي ينو داو ضيال وضيق دونا جواب تسؤال شاسي سلاسي أي غلط غلط كتاي مال في عنا يد محمد وسوق قادي أفر سؤال ظهر أي يد كتوابتي صعب أيان شعالين لقر عنه ومها سي هاي محمد يدوك سيقاب كذا وكسعودي وينوم هذا علينا محمد آد بعض ما حصلت أي مرضا بايا إن شاء الله نقل قيب غالن دونتا خير بدن بان كوري تيني نار رمضان كريم أيان وكلنا ميل في عنا يد سو قاردي داد بدن وكا واوين أيان هل كاسي سو قاردين وقار كودا سوالي كوبات كوكا عين قار سوالي لبات واد ما حصلت هاي مركلة صعبي قرع محمد een waagaa qaybteena 12aadna waxay noogu casuumeen een Mustafa Shiin oo kamida siyaasiinta Soomaaliland isla markaasina ee sidii caadada ahayd ee barnaamij kasta cid ayaan ku soo casuunaa masuuliyiinta ee runti aanu isleenahay halkan ay bulshada ay kalmad ka oran karaan isla markaasina fursadooda ay uga faa'iideysan karaan intay socoto bisha barakeysan ee Rabada een Mustafa waxa uu soo dhaweynayaa ee Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Santa Adan Santa برنامج كسمال ملا سعطاء سيداد وارك برنامج كسمال يعني سؤاله هو ديسان دانيرا دا قوينكا وبرنامج رنتي قيمة له وكيني كريم وحبا دان لقفا يديستو دانيرا دا كرسوليك كسبطو إنا يعني كتشوابي كران سؤاله لو يديني يسوكو جرا يعني كوة دينيغا إيه كوة تاريخ دا يدال كنو ليه جرر نولج كوحلة لعقون تقودة وبرنامج تيالي وباهن رنتي إن لجوكتيو يعني وانا مدفع يدوله rushadeena dad badan oo dhageystaan ay ka faa'iideen su'aalaha iyo jawaabooda in waagaa madama barnaamijkan uu soo casuunay ee waqtigaaga runtii adigoo Soomaanad ku soo bixisay waan kaaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ee maxaa jeceshahay fursadaasi Kasmaal ku siiyay inaad uga faa'iideysato caawo aan runtii waxa xilli Ramadaan ay ku jiraa aan arrimaha siyaasiga ee dalka ka taagan in wax laga hadlo xilligan aan oo badani ma jiraan qorshe
قطب كلية من دوني أنا كعضو شلي تروح أجرين محابستي صل حبسك الحين مقالة هرقيسة وقدوت نحدو ذا وكذا عي إسكا عريمة معمولة درين لنا على محابستا وحنا أركي أنا قصة دكتور ده وحنا أسعاف في مدلات السنة ده وحنا أوري تفوتير وحنا قدومية ورقيسية دولة دولن أورك سعفت سومال سولجا خبرات بدون الله عريمة سعفت سومال لأن هالكين مكسب بلون الله يسقاش كيلا مانت maanta waxaad moodaa saxaafadeena in wax ka bedeshay arimaha YouTube-ka iyo lacag ku doonista YouTube-ka in dad badan ay ku daawadaan wararkii ay hoggaaminayaan sida Albert Halka Media marka la eegay wax walba waxay leeyihiin aqoon kasta waxay leedahay halku dhig ama xeerar loo raaco hal nidaam loo raaco Albert Halka waxa la jiro sida ereyadu kala horeeyaan media sidiis waxa la yiraahdo accuracy waxa inay dhacaan balance crisis balance accuracy balance clarity mark fairness waxa la doonayo in qofka warbaahinta ka shaqeynaya oo ixtiraamay ka bitaay in waxa ay wax jirayeen ummadu sheegay markuu ka waramay inuu si balance crisis aan dhinacan u rareen oo uga warama in warka uu sheegay wax cad yahay oo dadka si cad wax ugu sheego aan mugdi ku jirin waxa kale la doonayo in fairness ay ku jirto in cadaaladu falo oo aan dhinac kale aan ka warama dhinac kale ka warama shaalo waxaan arkay niman wariyeyaal waaweyn oo leh hubaal lala galay xabsiga runtii aad baan uga naxay marka anoo jooga aan eegay Facebook aan arkay dabeedna wariyeyaal hubaal lala galay dabeedna run baan qaatay ma been umaanaysan de ninka waxaan salaahay wariyeyaasha lagu kalsoon yahay kamid ah hubaal lala galay meeshii markii la yiri in la ino soo weeraray qof kasta oo qaadanaya aakhirkii warkii wuxuu noqday inaanu jirin marka waxaan leeyahay saxaafadda Soomaaliland in lagu daawado oo lagu daawad warar been ah waxa ka wanaagsan inaan lagu daawan laakiin inta yar ku daawanayso war wanaagsan sumcaddaada aan waxba yeelin saxaafaddu waxay ku nooshaa sumcad inkastoo qarniga maanta la joognaa aad moodo dadka inta xun ay la daawasho qabsafa ka maqlay walaa Soomaalidu waxay dhageysataa dadka waalo intoodii waalood inbay dhageysataa waa imkan imika dadka ka mas-uula waayo berigii hore marka anagu jaraa'idkeen qori jirnay idaacadana jirin dalkii TV wargeyska been sheegay dadku ma akhrisan jireen ma subax hadda lagu soo celin jiray iminka dadkii kan waalan bay dhageysanayaan ka been sheegay marka wariyeyaasha waxaan lahaa idinku saxaafaddu laba nooc ha noqoto saxaafad mature ah oo ummaddu ay ku kalsoonaan karto iyo dad lagu ogeeyay beenaalayaal yihiin marka qofka labada mid ha galo ama beenaalayaasha loo ogeeyay warkiisa la qaadanayo ha noqdo ama qof mas-uul ah ha noqdo waayo qofkan uu ognahay warkiisa ku kalsoonahay hadduu sidii dadkii suuqa joogay noogu warama waa mushkilad tan kale waxaan ugu baaqay la xukuumadda jooga Soomaaliland xarigu dan maaha in la xiro saxafiyiinta dan maaha saxaafadda la xiro magac xumuun baqaranka soo gaaraysa waayo waxyaabaan ku faanay innaga waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda inaynu maaragtay inaynu ixtiraamno iyo inaynu xorriyadda qolka inaynu ixtiraamno wariye been sheegay waxaa ku filan been buu sheegay ama isaga laftigiisa intee lagu qanciyo inuu beentu sheego ummadda uu sheego inuu warkaa uu sheegay uu been ahaa annagu berigii warkiisada wax loola jiray bartaad ku qortay unbaad ku qoreysaa warkii beenta halka ku qortay unbaad ku qoreysaa inuu been ahaa ciqaab intaa unbaa kugu filan laakiin xarigu xal maaha wariyeyaasha inta la qabo in la xiro qarankan unbaa la sii cadeynaya sida isagu ceebta uga sii daayay unbaadadna ceeb kale sii faafinaysaa wariyeyaasha Soomaaliya lagu xidhaataana wax weyn maaha marka xukuumaddan waxaan lahaa ragga xidhxidhan iyo hablaha xidhxidhan la sii daayo iyagana saxaafadan waxaan ka codsan lahaa sumcaddii saxaafadda ilaaliya waa ogtahay saxaafadda lagama karo ninka siyaasi kasta haduu noqdo dib ugu noqdaa iyada haduu de professionka leeyahay aqoonta leeyahay marka maanta taasaan dhex gelinaa barnaamijka Kosmaal aan ka leeyahay arrintaasi weynna ma gudoomiye waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga runtii aad ku bixisay barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay waxaan jecelahay inaad ku tacaawdo waa hagaag daawadayaal mar kale kulanti wanaagsan meel kasta oo joogtaan waad mahadsantihiin waxaan jecelahay ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka inaan halkan ku soo dhaweeyo qofka nasiibka u yeeshay waxaan halkan ku soo dhaweyn doonaa Asma Cabdi Maxamed saaxiibkay ku garaaca Asma Cabdi Maxamed la soo dhaweeyo waa hagaag daawadayaal Asma waan ku soo dhaweynayaa mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal ee barnaamijka hore uga soo qayb gashay kamaad soo qayb gelin laakiin waa daawataa way hagaag wad mahadsan tahay inta barnaamijku aad socdo ama aad martida ku tahay waxaan halkan kugu weydiin doonaa 22 su'aalood haddii aad garato abaalmarino kala duwan oo shirkaddu kugu talagashay ayaad heli doontaa waxaad fursad u haysataa haddii su'aaluhu kugu adkaadaan inaad cid wacan karto oodan doonto ee caawiya hal mar laba jeer ayaan mid laba ka tuuri doonaa marna dadweynaha ayaa ku caawin doona su'aalaha ayaan ku bilaabi doonaa diyaar ma tihid
way hagaag su'aasha koobaad ayaan asmaay ku bilaabi doonaa. Su'aashaadu koobaad waxay ka horanaysaa erayga af Soomaaliga ah ee muxuu sheegay marka uu yahay lahjada maayga waa sidan. Muxuu sheegay waa sidan. Ba maad ii sheegay. Maad ii sheegay. Ta ma huu sheegay. Maayga ma maqashay asmaay. Waaye muxuu sheegay. Waaye ja muxuu sheegay. Xa may sheegi. Waayahay erayga af Soomaaliga ah ee muxuu sheegay marka uu yahay lahjada maayga waa sidan. Maad ii sheegay. Ba waayahay taaduna waxay ku odhanaysaa ma huu sheegay. Ja muxuu sheegay. Xa may sheegi. Asma. Asma waxaan jecelahay inaad maskaxdaada la kaashan doonto sidoo kalena fursadahaaga ahi haddaad nasiibku kugu simo aad ka faa'iidaysan doontaa. Su'aashii koowaad jaranjartii koowaad ayaynu maraynaa. Jaranjartii koowaad ayaynu maraynaa. Waqtigu waa uu kuu bilaabmay. Lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa. Dhowr iyo afartan ilbiriqsi ayaa kuu haray. Labaan kaa tuuri karaa cid baad la hadli kartaa. Sidoo kale dadweynuhuna way ku caawin doonaan haddii aad u baahato. Waayahay su'aasheeda koowaad iyo asma labaynu ka tuuri doonaa. Labaynu ka tuuri doonaa labaa soo haray. Waxaa soo haray ba oo ah maad ii sheegay iyo xa oo ah may sheegi. Xaad oo ah may sheegi. Waa hagaag xaad iyo asma iyo jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su'aashaasi. Jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Afka ma xiseysaa mayga? Waad maqashay laakiin. Iyadoo lagu hadlayay ma daawatay? Waxoogaa. Waa hagaag. Waad ka soo gudubtay laakiin imika. Su'aasha labaad ayaan ku bilaabi doonaa. Su'aasha labaad waxay ka odhanaysaa bisha Shabcaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa. Waa bishii ka horreysay Ramadaan. Bisha Shabcaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa ba sadataal, ta sabuux, ja soonfur, xa gasayr. Bisha Shabcaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa ba sadataal, ta sabuux, ja soonfur, xa oo ah gasayr. Xaad oo ah gasayr. Mowta. Waa su'aashaadii labaad. Waad ku adkaysanaysaa. Waad ka fikiraysaa soomaa. Waqtiguna gabagaba ayuu ku dhowyay. Wax ka yar soddon ilbiriqsi ayaa kuu haray. Gabagaba ayuu waqtigu kaaga dhow yahay. Ma ku adkaysanaysaa xaada? Mise waan bedelaa? Waayahay asmee xaada ayay ku adkaysanaysaa jawaabta. Ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su'aashaasi. Jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Asma. Madaxaad qabsatay. Waxaas leed waa khalad miya? Waa hagaag. Saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Labadii hore way ku dhaafeen. Su'aalaha kale waxaan ku rajayn doonaa inaad garan doonto. Dadka ugu dhul weyn geeska Afrika. Dalka ugu dhul weyn geeska Afrika. Dalka ugu dhulka weyn geeska Afrika. Waxa uu noqonayaa Eritrea oo ah baada. Ta Ethiopia. Ja Kenya. Xa Sudan. Waa su'aashaadii saddexaad waxay ku leedahay dalka ugu dhulka weyn Afrika. Dalka ugu dhulka weyn geeska Afrika. Fursadahaagiina dhammaantood waad haysataa. Dadweynaha ayaad u dhiiban doontaa mid ka mid a fursadahaaga ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Waayahay
dhinaca dadweynaha ayaynu jalaacaynaa dalka ugu dhulka weyn geeska Afrika yaa yidhi baada oo waa Eritrea, baada waa Eritrea waa yahay, taada oo waa Ethiopia, taada oo waa Ethiopia ayaa gacanta ay u taageen qaar ka mid a dadku waa yahay, jaada oo waa Kenya, jaada oo waa Kenya, xaada oo waa Suudaan, Suudaan, Suudaan ayaa gacanta inta badan dadku u taageen. Laakiin asmaay go-aankaada iskale, waqtiguna gabagaba ayuu ku dhow yahay, maad ku raacaysaa mise waad bedelanaysaa? Suudaan ma ku raacay. Waa hagaag jawaabta su-aashaasi. Iyo xaada iyo Suudaan ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa, xaada iyo Suudaan ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Horaynu u soconaynaa, afraad ayaynu u gudbaynaa. Asmay, su-aasha afraad ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa dibiga weyn ee dhufaanka waxaa la yidhaahdaa, dibiga weyn ee dhufaanka waxaa la yidhaahdaa ba, chome, ta, uble, cha, koran, xa, qabad. Waa su-aashaada afraad. Su-aasha afraad weeye dibiga weyn looma raacday weli. Way, meel lagu raacayo ma tagtay loo? Waa hagaag. Fursadahaagina qaybo ka mid ah ayaa kuu haray. Mar ayaa dadweynaha u dhiibatay, intii kale oo dhan way kuu harsan yihiin. Waa yahay, labaan ka tuuri doonaa asma. Laba ayaa u soo haraya. Waxaa kuu soo haray ba oo ah chome iyo ta oo ah quble. Dibiga weyn ee dhufaanka waxaa la yidhaahdaa ba, chome, ta, quble. Waqtigu gabagaba ayuu ku dhayay, waqtiga ka faa'iidee. Ta oo ah quble ayaynu wada eegi doonaa. Yaasma, ta oo ah quble jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay Asma, meel fiican ayay soo gaadhay. Sacabkaygu garaaca Asma. Marka ayay ka faa'iidaysan doontaa barnaamijka. Soo noqo adoo nabad ayaanu ku leenahay Asmaay. Waa hagaag daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Kasmaal. Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa barnaamijkani maalgelisa. Shirkaddu waxay idinku bishaaraynaysaa inaad had iyo jeer aad ka faa'iidaysataan adeegyada casriga ee shirkaddu ay fidiso. 120 qiimo dhimisa ayaa laydinku sameeyey adeega internetka ee shirkadda. Sidoo kale kaadhka shirkadda Somtel ayaad kala hadli kartaa shirkadaha kale ee dalka ka shaqeeya. Waa hagaag. Adeegyada runtii aad isticmaali karto waxaa ka mid a adigoo ku suban doona internetka ama ku hadalka. Sidaasi ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaa. Wax shuruuda oo ku xidhan barnaamijkuna ma jiro. Waa yahay ka qayb qaataha saddexaad ayaan jecelaa inaan daawada soo dhaweeyo. Waa hagaag, waxaan soo dhaweyn doonaa Najma Cabdifataax, sacabka iigu tuma. Waa ka qayb qaataha saddexaad. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ayaan halkan kusoo dhaweynayaa Najma. Soo dhawow, kusoo dhawow Kasmaal. Ma la socotaa barnaamijka ama hore ma uga qayb qaadatay? Waa la socdaa, laakiin kamaad qayb qaada. Waa markii ugu horreysay, waanu kaaga mahadcelinaynaa. 21 su'aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Fursada ayaad haysataa, waan kuusii shoogi doonaa haddii su'aalo ay kugu adkaadaan. 21 su'aalood ayaan ku weydiin doonaa inshaallah. Cid ayaad wacan kartaa hal mar, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Diyaar ma tahay inaan bilowno? Waa hagaag. Su'aasha 1aad, magaalada Laasqoray magacii waagii hore la odhan jiray waxa uu ahaa ba, Haroganduur, Haragarduur, ta, Mayd, cha, Maakhir Koos, xa, Haradigeed. Waa su-aashaada 1aad. Guud ahaana fursadaagi waad haysataa. Dadweynu way ku caawin karaan. Mar ayaan kaa tuuri doonaa, laba jeer ayaan kaa tuuri doonaa min laba, cidna waad la hadli kartaa. Waqtiguna waa kuu bilaabmay. 6 ilbiriqsi ayaad haysataa. Jaada oo ah Maakhir Koos. Waa su-aashaadii 1aad. Waad ku adkaysantaa sooma? Waa hagaag. Najma, su-aasheeda 1aad bay ku adkaysanaysaa. Maakhir Koos jawaabta su-aashaasi.
جوابت سؤال شاسي سيدا سيا يسح كتاي كابدي كوباد وذكرت نجمي كابدي كلا يكو هري سؤال شلا بعض أيام كوب بلا بدون نجمي سؤال شاد الله بعض واحد كورن إسا إيداد كصوم ري أم الباء إيداد كصوم ري أم الباء اللودي الله سهل أمورها وحاتريي إيداد كصوم ري أم الباء اللودي الله سهل أمورها وحاتريي با حسن شيخ مؤمن تا علي سقولي جا حسين أو فارح حا أو عبد الله قرشي وطلبات طلبات وي حادة حادة أو نقونا يسا عبد الله قرشي فرسدها هاقين أوضها يسطا وان كاقا قدن بيه الشيخ نجمي وان كاقا قدن بيه حادة واتكوات كيسنة حادة ميتو واتكا نقونا يسا عطنا واي شادا دون شادا وحسين أو فارح شادا وحسين أو فارح وهكاك داود يال نجمي يسواشي ده جوابتي ده ينوديك دونا نجمي حسين أنا راهو نجمة ساسا يسحكو طال سؤال استعاضي ينكو بلابي دونا نجمي وعي كله ده هيجيد كدران عدك حوله مركي داقان با ويكو عيلان تا ويكو ضرران تا ويكو تشيلان حا ويكو عالان أفر تاسي أيال وكلا دورتسيه كياد استراوي تهيون بعد نبصو دين دونتا نبات صو سين دونتا فرصدا هاقينا واد هاي ستا دمان توت وقت قوا وكو بلامي وقت قنا كفايدي جيد كدرانتا جيد كدران عدكا حوله مركي عنان وحي نغضان سيدان با ويكو عيلان تا ويكو ضرران جا ويكو تشيلان حا ويكو عالان وشاد شاد ويكو تشيلان تشيل كم قرنسا؟ yeah. تشيل كوات غانا سوما حوله مركي تشيلان وقت قنو كادو يهي شاد واتكوات كيسانسا وهجاج نجمع ين وذيك دونا يسواش هذا صدق هذه جوابته جوابته سواش هسي سداسي أي كت هاي غلط غلط وانكحوم هاي وهجاج نجمع وضم حسن تهاي ساد وقلا سوق غيب كشيء سوان غاض ونبضع يوم كله يهاي صعب كي جوجل عن وهجاج دا وضيال وضم حسن تهين سداد نولا سعطان رمضان كريم إن دلنا نهيم الكستاد شوكتان قاب كستاد إن تاي حل كستاد كوسو جنتين مركو بعد مر لباد يا مر صدحات بوان دي كسو نوين يا برنامج كا كسمال وحن شعل هاي مكا هلكن وحي لا فديا كا قيب قاتها افراد اي قيبتين الله بي تمناد يا برنامج كا كسمال وحو كميد يهاي دلنيرادا ارغنا فدكا يا برنامج كرنتي انوغو تلا غلاي ان اي نغلا قيب قاتان سيغار اي انوغو مهد علين يا شركتنا سيغار اي انوغو مهد علينيسا ان رنتي برنامج كنتي السعودي دادكا لحاد كودو كلاديمي يهي قيبه مهيما يهنو كسيني وانو كل ريق الناسي اي رنتي ايوغا قيب قاتان لغدغا غيدة بلشادة يكالدوان ويهي ومهاسي يهي عبد الحكيم علي عبد الحكيم وكسور دويني وعدو هي ادوان ماسن تادان وهاقاق عبد الحكيم وانو كاقام هاد علين انا مر لباد يمر صدحاد برامج كمان لسعوتي مداوان شرتي سفي عنها مدولي روان السعودي وان لسعوتي وهاقاق وان ماسن تهي إن halka waxaan kugu duwaydiin doonaa Cabdixakiino koob iyo 20 su'aalood shirkad waa baalmarin ayay ku bixinaysaa hadii aad garato 10 su'aalood waxa lagu siin doonaa 500 kun oo shilin ka Soomaali laana 15 hadaad garato milyan iyo 500 hadaad garato 20 waxa lagu siin doonaa 3 milyan hadaad garato su'aasha koob iyo 20aadna waxa lagu siin doonaa 10 milyan oo shilin ka Soomaali laana وهاجا كوبي لا تنكا سؤالود أديات كوات كادان عويموين أي شراء فرسدا يا هل كان كويا لا مرا يد علها اللي كرتا أصحاب تادي عد يا دون طلبة شرنا من لبا كاتور دونا مرة دوينا هي كعوين دونا وينو بلابي دونا سوما سفعة ويدي أربعة سفعة هرور كمركا وبحو حبدا مدو كوتشرتا هرور كمركا وبحو وسؤال شادي كوبا حبدا مدو كوتشرتا وحلو يقانا با
مدمدو تا هرقوط جا أواريتي حا هرمي وسؤاشا دي كوباد بسم الله سؤاشا جوابت هذا نسكو دي وحنا قلنسا جادة جادة أواه أواريتي وهاقاك سؤاشي كوبادي عبد الحكيم أيين داو وضيال وضيئي دونا سؤاشا كوباد جوابت هذا صدا سايي سحكو تاي ومهسي هاي عبد الحكيم ملفي عن أياد مريساك كابدي كوبادي نصو كورني إن شاء الله تعالى وحن كورة جين دون أين نصي وضا سعون دون إلا أين لعقتك قارينو إن شاء الله وهقاك إريق أدون أسل كيس واف عربي لكن مركو واف سومالي هاي وحاو نغونا ياسدا با صالح واتي تا بدي جا قوسار حا صالة مرلي وسؤاشا دلبات إريق أدون أسل كيس واف عربي لكن أف سومالي مركو يهي وحاو نغونا يا با صالح واتي تا بدي جا قوسار حا صالة مرلي جادا قوسار قوسار وهقاك جوابت هذا قد بيسا ينشعلين هذه الشيكتو سين هراو قسي سعون بكوات كيسان سا جادا إن شاء الله إن شاء الله تعالى أن نقول حكورة جين دون ناين يسحكون غن دون تو وهقاك عبد الحكيم ووكوات كيسان يا جوابتا ين وذيقي دونا جوابتا ين وذيقي دونا سيداسي أي كتا هاي غلط غلط وكحوما هاي ملفي عني يتو قادي صح سؤالي ونكوي دي تي كوغاد واد قراتي ونكوم هاد علني يا وقتي قاقا قيمها بضن لأي عاد نقلاسو قيب غادتي برامجك وعن كل يهي رمضان كريم صون غاضون نبضة إن شاء الله مرر بدن يهي نقلس وقيب غاضون دون تاس نضاها دمرا وحن كوري تشيني يهي نقلس وقيب قلي دون تو الحمد لله وعن شعيلا هنا تصعب يقول تونتان عبد الحكيم إن وهقاك داو ضيال وضمة سنتين مركلا يعني دين مهد علينا يا برامجك كسمالا يا داو نيسان وحدد كالكني لوغا فايدين يا قود هامبا عيد كستو برامجك داو نيسان وحن شعيلا هنا كفايدين سؤالها هل كانوا كوي دين يددكا oo jawaabii saxda ay ku yahay khaladka warunta ay la socdeen qofka ugu dambeeyay ee barnaamijka ay la qayb qaadanaya ayaa hadda hortayda ku seen waa daahir maxamed saab ayaan jecelahay in la idin tuno way yahay daahir maxamed waan ku soo dhaweynaya ka qayb qaati ugu dambeeyay ee qaybta 12aad ayaa tahay waxaan ku rajayn doonaa hadii aad idmo inaad su'aalahan ku weydiin doono aad garan doonto 12 su'aalood ayaan ku weydiin doonaa fursad ayaad haysataa hal mar ayaad cid u eegi kartaa laba jeer mid laba ka tuuli doona marada dadweyna ayaa ku caawin doona abaal marinaha shirkadu bixinay sana wad la socotay barnaamijka si fiican waro barnaamijku ma ku qayb gashay may waa hagaag laakiin waa la socday waa hagaag gurigiisa taymse hadda hargeysa korna kor ergaabo gobol sanaag magaaladii ergaabo gobolkii sanaag iyo buurii dhaadheeraad ka timid aadiya waa hagaag diyaar ma tahayna ku bilaabo si fiican su'aashada koobaad su'aashada koobaad waxay ku oranaysaa daahiro madaxweynihii dalka Iraq Saddam Hussein madaxweynihii dalka Iraq ee Saddam Hussein waxa daldalaad lagu filayay sanadku markii uu ahaa ba 2006 ta 2005 ja 2007 iyo xa iyo 2004 laba iga tuur marka waagaag laba ka tuuri doonaa mid ka mid ah fursadahaaga ayaad ka faa'iideysanaysaa waagaag waxa ku soo halay ba waa 2006 iyo ta oo 2005 waa laba sanadood oo isku dhow hal sano ayaa u dhaxay 2006 baan san filayay ahay marka halkee joogtay suuqyada way ahay 2006 ay 2006 ha subaxiida rafo subaxiida halkee joogtay bariga Hargeysa Hargeysa joogtay Hargeysa waa hagaag su'aasha koobaad iyo daahir ma ku adkaysanaysaa ha markaad ku ciidimo xabsatay ida diri waad ku adkaysanaysaa soomaa baada waa hagaag jawaabtaasi iyo baada iyo 2006 ayaan wadaagi doonaa daawadayaal sidaas ayay sax ku tahay waad xabsataa waa yahay su'aasha labaad ayaan ku bilaabi doonaa su'aasha labaad waxay ku oranaysaa jasiirada Qubris
وحي جزيرة قبرص وشواش هذا لباد وحي كوكلا قيب سنتا هاي لباد الدل كلا با تركيا يا برتقيسكا تا تركيا يا سوريا جا تركيا يا غريقا يدوينوين اي دغيستان ما تشعلهاي تركيا يا غريقا حا تركيا يا اسبانشكا وشواش هذا لباد قبرص جزيرة اسمه مغش اي قبرص gudana fursadahaagi turkiga hal mar un baan ka tuuray min laba turkiga iyo greega turkiga iyo greega ha waa hagaag su'aasha labaad iyo daahir ayaan weegi doonaa su'aasha labaad iyo daahir jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay daahir waxaan ku rajaynayaa inaad si socon doonto su'aasha saddexaad waxay ku oranaysaa Cali yow darbane xaaskaaga lama dayaco kolkay ka daalan tahay hawsha looma diro tuducyadani waxa weeyaan ba badda gabayga ta badda geeraarka ja badda guurowa xa badda buraanburka sugaanta sa isku tihin anaa batiriya adiga aba tiriya xiradaadi baan soo galay laakiin ogey balortaan hubiyo ali oo darbaan ka weynad ku durdurisaadi ya insha allah afar taas ayaa lagu kala dooratiyo badda buraanburka badda buraanburka oo xada ayaad ku adkaysanaysaa waa su'aashaadi saddexaad وهاك دا وديال حائية بدا برام بركي الظاهر وعير قابا كي مدى ينويق دونا لكني مكار جيسة شوغا ساة ساة يهي ساحكو تاي سيدا ساة يهي ساحكو تاي على ظاهر ورينو سيسا علينا وايهي سواشا دا أفراد يكو بلابي دونا سواشا أفراد وحي كورنا إسا مركا لا يسكو دورو إريو وحا سما إسما با إريو تا ورالو ja harfo iyo xa oo weero marka la isku daro ereyo ereyo waxa sameysma ba ereyo ta oraalo ja harfo iyo xa oo weero xad oo weeraha marka la isku xad ma ku adkaysanaysa waan kaaga ugu dambeeyay marka la isku daro ereyo waxa sameysma aa weero weero waa hagaag jawaabta afraad ayaan wadaagi doonaa weero ayaan wadaagi doonaa iyo daahir sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag u mahadsan yahay daahir waynu ku sii socon doonaa shanaad diyaar mooto inaan sii socono diyaar mooto soomaaliya lacagta insha allah wax xalif ugu leeyahay koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006 waxaa lagu qabtay koobkii kubadda cagta ee adduunka waxaa lagu qabtay ba dalka Senegal ta dalka Koonfur Afrika ja Jarmalka ha Holland Koonfur Afrika lagu ma qaban Senegal Jarmalka ja waayay fursadaaga dawad haysataa marayad cid u aan kartaa dadka ciyaaraha ku fiicna dadweynahan waa u dhiiban kartaa ciyaaraha mashku fiicantiin maya xagaa uma kacdi Senegal baahda ciyaarahana wadlaha hadli kartaa hal mar ayaad fursad u haysataa ma waa Jarmalka dadweynaha markaa ayuu dhaaf dadweynaha u dhiibanaysa waa hagaag su'aashu waxay odhanaysaa koobkii kubadda cagta ee sanadkii la qabtay 2006 waxaa lagu qabtay ba oo ah dalka Senegal ayaa gacanta u taagay waa hagaag cid gacanta umay taagin ta oo ah dalka Koonfur Afrika gacanta cidubay taagin ja oo ah Jarmalka waa hagaag xa oo ah Holland waa hagaag jawaabta u dambaysa ee go'aankaada iska Jarmalkaygii guda markii hore taagin Jarmalkaaga ma ku noqonaa waa hagaag Jarmalka ma tagtay wi maada hagaag halkii kugu fogeyd ga dhalkeed ya waxay ugu fogeyd Uganda Uganda aad gaadhi ah oo ka soo noqotay ah
وهاجاك جاد يا شرمل كاي ان داود يال وديغي دونا جوابته سواشاسي جوابته سواشاسي سداسا يا صحكوتا سواش اللي حد فرسكا غخما نينكي كوغو جوابي سادا باد غران وسواش هذا اللي حد ظاهرو مركم حي تاينا مجوب ايوا مغرا هنا يا وي يا فرسكاغو حما نينكي كوغو جوابي واسواش اللي حاد صادابات غران وحو وها با دليلي واي هي تا الو جا دولا يري ح نور حاشي واسواش اللي حاد بينتينا نورت انت هوريس لغارين هي هي انت نصري ما قبايبا معنهم فرسكا مشيكا هذا يا هذا الويدي ما يدنيك تري هذا الا ددك هذا الكيس ما وضحينه حوينه ما قبا النقطه وحو جيده لكن فرسك اكو حما نينكي كوغو جوابي صابات قرن دي انا وقدر ميله وسعته قرن ما ماشي دو واحد وهاك لكن سؤالش هذا تاينا بك جوابته انت تي اي كل نقطه هي بك جوابته ثاني هو نور حاشي وسواش هذا اللي حاد سواش اللي حاد وي سكر نصيب صار هنا بالتاني بدنا نصيب هذا معنا حتى ما نفهم الوقت وي هي ركب شاذي نوقفه فرس كاغو حماني كي كوغو جوابي صاد ضمبات قرن صاد ضمبي صاد ضمبات قرن ها أفر تاسا يلقسيي أو لقوكلا دورتسيي تياد سليدي واسح عياد كل لقي دونتا بل شاد عينو أغبو شاد عياد كواد كيسانا ساور دولا يري واي هاي توابت اللي حاد إيا الداهرة ينو ديقي دونا توابت سواشو توابت سواشو سيداسي عياي قراد قراد كوتا هاي ومهسي هاي داهر سعب كي يقوتما ميلفي عانا يسود جان هذا يو مهسي هاي داهر وهاك دا وضيال قبل قبدي إنه سوق عنا قريب تاني لبي التبناد برامجك كسمال وجود هم ببشر بركيسان الرمضان أتكلم عن كرتان وربهين تعرف كسمالي كوه هذا الشيء دا أتكلم دون يا برامجك كسوق قريب قاتين تقولي ستي وأنا مهاد علينا أنت كلام خير يا نور هتشين لنا إن برامج شيء دم باي نقلا سوق قريب قل دونا السلام عليكم حسين يقولي سن دونا وهاي هيك قبل قبدي ما دام سوق عليه واحد نقلا برتاني إنه هل كان يدك ويدين السؤال شدد وينها أو أنا وجود تلاقي لي دا تكوينه فرينها نقصو جوابان waxay dadku ku soo jawaabi karaan lambarka 828 oo ah falcelin ay ku sameyn doonaan su'aasha la weydiiyo su'aasha loogu talagalay dadweynaha ayaan halkan idinka yeerin doona waxay noqonaysaa ninkii ugu horeeyay ee hindisay moobilku waa su'aasha dadweynaha ay ku soo jawaabi doonaan fariinahan ninkii ugu horeeyay ee hindisay moobilku waxa uu ahaa Deforest ta كالوريو جا بيل جيتس حا جرام بيل واسواشي دادوينها قفكي قرتوحة وكسو جوابي دونا فرينهان وكسو جوابي دونا سيديد لبا سيديد أبال مرينة شركة دوغو تلقشا يالسين دونا وما سنتين قودهان بداوض يال ميل كستوها جوكتان يو قواب كستوها دوني دا كغسو قنتيهين لسو عشدين برامج كاسمالواني دو كم هاد علينينا رمضان كريم ayaan idilayna haydaa wadayaal meel ka soo joogtaan guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa cid kasto oo barnaamijka ka qayb qaadatay shirkada iskaarsiinta Somtel iyaduna way idin mahadcelinaysa dadka iyagu barnaamijka ka soo qayb galay intii uu socday ee goobta uu barnaamijku ka socdo runtii yimidna si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa barnaamijka 12aad dadkii iyaguna ka qayb qaatay ee goobta ku sugan iyaguna way mahadsan yihiin anigoo barnaamijka dilaa socodsiinaya oo Saciid Aadan Jaamac iyo sidoo kale injineerada iyo farsamayaqaanada barnaamijka ku hawlan intaynu ku kulmayno habeen dambe
oo barnaamijka inuu halka ka sii wadi doono waxaan idinku dhaafayaa asalaamu alaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu ramadaan kariim.